munaasabad lagu soo dhaweynayo xildhibaanad Nadiifa Aadan Isaaq oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Jidda ee waddanka Saudi Arabia. Waxaana munaasabadan soo qabanqaabiyay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeda gobollada Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale munaasabadan hambalyo loogu diray gudoomiyaha baarlamaanka ee cusub ee dhowaan la doortay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo sheegeen in xilligan uu yahay shaqsigii loo baahnaa. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Jidda ee waddanka Saudi Arabiya nooga soo dirtay wariyaheena Fartuun Dhaqtar. munaasabad lagu taageeriyay Marwo Nadiifa Aadan Isaaq oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa xalay lagu qabtay hoteelka Siison ee magaalada Tanjida. munaasabaddan oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Koonfur Galbeed ee magaalada Jidda ee waddankan boqortooyada Sacuudiga, waxaa sidoo kale hambalyo iyo bogaadin loogu diray gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo mar labaad ku guuleystay inuu noqdo gudoomiyaha baarlamaanka tobanaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. munaasabaddan lagu taageeriyay xildhibaanad Nadiifa Aadan Isaaq waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada jaaliyadda Koonfur Galbeed ee waddankan Sacuudi Carabiya. munaasabaddan oo ahayd mid aad u qurux badan waxaa madadaalinayay marti sharaftii munaasabaddan ka qayb galay fanaanka weyn Mustafa Sheekh Aadan oo ku magac dheer Nabada Anaas la nuuga leh. ugu horreyn waxaa munaasabaddaasi ka hadlay gudoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed Mudane Cumar Mursal Yaxye Cumar. taageero oo linjeediyaw xildhibaanad Marwo Nadiifa Aadan Isaaq. isla markaas haddana nasiib may in weeldhitay in xilligii oo la dooridi gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo nagadi haddana ee Professor Maxamed Sheekh Jawaari lamadiyo siiska tooseen hambalyeeyaane Mudane Jawaari namaylina hambalyo guul wacan. markii soo naqano Marwo Nadiifa, sida horey i sheegay xoghayaha siyaasadda ayaar mika kooyne fadhi mika kooyne sheeka mika kooyne dadaal dheer oo liingali oona hogaamiyay ama horseedan ahaayay Malaaq Liibaan Ibraahim Macalin oona ah malaaqyada soo jireenka ahaayay malaaq oo inta aan umragay jir ana ka saa waayay ma ahan malaaqyadan bugta ah oo haddana niseeni. sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay Alsheekh Cabdalla iyo xogayaha jaaliyadda Koonfur Galbeed Saciid Sadiiq iyo weliba qaar kale oo ka mid ah jaaliyadda Koonfur Galbeed. waxaana hadaladoodii ka mid ahaa xafladdan sida aad dareemaysaan waxaa loogu qabtay halkan inaan lagu taageero xildhibaanada Nadiifa Aadan Isxaaq gudoomiyahayna Koonfur Galbeed Master Jawaari, isagana oo nasiib u yeeshay inuu ku guuleysto mar labaad kursigii mar hore 4 sano uu dhammaystay oo shalay ku soo baxay. isagana waxaan leeyahay gudoomiyaha hambalyo hambalyo ayaan leeyahay. salaanka bacdi waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay walaasheen xildhibaanada Marwo Nadiifa Aadan Isaaq oo caawa aan u taagannahay xafladdan quruxda badan inaan ku taageerno. waxaan leenahay Marwo Nadiifa, ku soo dhawow walaalahaaga ku taageersan, tolkaaga ku taageersan, Soomaali ku taageersan, iyo dhammaan jaaliyadda Koonfur Galbeed ee maanta mamlakada, gaar ahaan magaalada Jidda. xafladdan caawa quruxda badan waxaan kaloo nagu faa'iidaysanaynaa doorashadii la doortay gudoomiyaha baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo kugeenadiisa. waxaan leenahay idinkana Ilaahay ha idinku guuleeyo. waxaan caawa halkan iskugu nimid inaan u mahadcelinno maaragtay dadkii ka soo shaqeeyay kursiga maanta inoogu fadhiisatay xildhibaanad Nadiifa Aadan Isaaq. dadkaas oo ay ka mid yihiin Nabadoon Xaaji Liibaan Macalin, nabadoonkaas oo uu dhiibtay habeen iyo maalin kursigaani oo 12 sano
لبيه توان سنو لحق درعا لبادي كوني لبيه توان كي آنكو ويني جواري شالي قاركي آدقا كولا بسنا أدو نظيف آيا سوغا شاي بارلمانكا وحان الغود دورتاي قدومية إن أدو نغطو أمد سوماليا لاركي داد سياسيين آيا كاوة سبيي وحان دونينا هدان نهي شعوب تكونون جالية تكونون إكسو جيدا كوفر قلبين دالك سعود عربية مقالة جدا وحاكا عود سنينا إلا ذنب أغنق عن المرلبات قلذات كي كان دعي أفرت السنة إلا صوت آفين برفصان كوالي أو كوكو ليستي ولكي هنا كوكو ليستي تاسو كلا لكن أيا ربا إنتينا نغدرو هنبليو إيو قوبادن مناسبة دن لغو تاغيري يحلبان نظيفة آذن الساق اسلا مركعنا يسوق وانخابية نجالية دا كونفور قلبيت ايوادن كان سعود عربية ايا اقوسو قبق بوذي جوي واناكسن برطون دختر تلفشن كعالمي كالسن مغالا دي